kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkan idin soo gaaraya ku soo dhawaada barnaamijka matalaad oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha kan barnaamijka waxa uu si toos ah idinkaga imaanayaa xarunta fil hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maanta ayay fadhi ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka waana kala fadhigii afraad kulankiisii 13aad ee xildhibaanada golaha shacabka fadhigan waxaa garwadeenka ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka marwo sacdiye yaasiin xaaji samatar iyadoo ajendayaasha kulanka ay kala ahaayeen dhaarinta wasiirada cusub ee wasaaradaha beeraha iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka soomaaliya sidoo kale ajendayaasha waxaa qayb ka ahaa warbixinta akhrinta labaad hindi sharciyeedka xuquuqda naafada soomaaliyeed oo kal hore ay soo gudbisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqulinsaanka ee xukuumadda soomaaliya sidoo kale ajendaha waxaa qayb ka ahaa qaybinta hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta soomaaliyeed oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka soomaaliya ugu horreyn fadhiga markii uu furmaba waxaa la dhaariyay wasiirada cusub ee wasaaradaha beeraha iyo sidoo kale howlaha guud ee xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo ah wasiirka wasaaradda beeraha ee cusub iyo sidoo kale xildhibaan daay oo isagana ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana dhaariyay habdhowraha baarlamaanka soomaaliya xildhibaan nuuc madaxweyne guddoomiye mudanayaasha sharafta leh waxaan gelaynaa dhaartii maray uu ka daalay waa wasiirkii 7aad intii loo dhaarinayay wixii aan dhahon baad iga daba dhahaysaan haduu ilaha ilaah بسم الله الرحمن الرحيم وحنكو داران هيا مقع إلهي وحنكو داران هيا مقع إلهي إن أنحل كيغا أوكوتو إن أنحل كيغا أوكوتو سدا عضا سدا عضا وأي كجرت دانتا دالكا دتك إيا دينتا وأي كجرت دانتا دالكا إيا دينتا دورنا الدستور كقرنكا إيا شروع لك لو تعالى دورنا الدستور كقرنكا إيا شروع لك لو تعالى وبالله التوفيق خمبليو نهاد إلى إلهي عنه أسترو intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa gudagalay ajendaha kale ee xiga ee ahaa warbixinta akhrinta labaad hindi sharciyeedka naafada soomaaliyeed oo ay soo gudbisay sidaan horraac barnaamijkaba idinkugu sheegay wasaaradda haweenka iyo xuquuqulinsaanka ee xukuumadda federaalka soomaaliya xubin ka tirsan guddigaasi ayaa warbixintaasi u akhriyay xildhibaanada golaha shacabka iyo wax ka beddelkii ay ku soo sameeyeen iyagoo sidoo kale codsaday in si deg deg ah loo ansixiyo hindi sharciyeedka cutubkan wuxuu ku hadlayaa in matalan waalidiinta oo kale qof kasta oo waalid ah oo dadka naafada inaan la qarin karin inay u baahan yihiin in la tirakoobo buugga waxaa ku qoran in qof kasta oo naafo ah ay ku xukumaan qofkii naafo qariya ay ku xukumaan lacag dhan 800 guddiga taa uu ka hadlay wuuna ka dooday wuxuuna ku bedelay in 300 oo dollar in looga dhigo cutubka lixaad ka qaybgalka naafada arrimaha bulshada dhaqaalaha iyo ciyaaraha in dadka naafadu ay helaan inay helaan wasaaro inay helaan dawladdu waxay qaadanaysaa tallaabooyinka lagu suurtagelinayo xubnaha naafada ah ka qaybgalka ciyaaraha isboortiga si la siman dadka kale gudaha iyo dibadda guddigu wuxuu isticmaalay wasaaradda isboortiga iyo guddiga olombikada waxay qaadanayaan tallaabooyinka lagu suurtagelinayo in xubnaha naafada ay ka qaybgali karaan ciyaaraha si siman sida dadka caadiga oo kale in xaq u leeyihiin in laga talageliyo cutubkan waxaanu kusoo kordhinay diiwaangelinta wuxuu ka bilaabanayaa qodobka ka hadlaya diiwaangelinta naafada muwaadin kasta oo soomaaliyeed oo naafa waa inuu iska diiwaangeliyaa hay-adda naafada qaranka soomaaliyeed ajaanibta shisheeye naafada ah ee dalka ku soo gasha si sharci ah sida naafada qaranka waa inay diiwaan gelisaa
حقته الديوان وين يكون ديوان جلسة حقته الديوان جارة نافذ استيوان نافذ وين استيوان جليان إن دولة واحد حقيقتنا ساهر جلنتا برنامج هذا واحد برشة جارة طعنتك وراء قصة قبي وراء عطبك وأقريي ولكن هناك الكثير من وين السود ديوان قال يا هي هذا نافذة قرن كصوماليات هدي سنتين واحد روف أه ومن قال أه كورستا جايز هدي سأي عدات والدك أما قفك مسؤول كأقرين تنافذة أه وحلو جنا حيا العقد صدح بقول أو دولار وعطب كيس لو عطب كيان كصور نقطة في العيا قف إن كنتي اللي معنا الشرفت له مدن عيالي مروين وين لص أنا وطن كان حالة كشرتة درفها وكسوقي هاي مدن دوري صدم صنادل وحلا دالا دعي ودقال سكية ذات كان فضة ما هيستان شرعي وقارة إنك صابو جنب هيدا وسنكو كومنين لكن ما أنت وحي مرتو نيجيهين إن أقرن تان ذات كان فضة واستكتان تلوين كنا تلوين كنا مهم بيجود يقوين وحنا كوس قدر دانان أخرين تصدحات مواد كسوة صومالية أما حلبان كسوة حيل كسارن سيد وقريم لها إن ذك النافضة وهاي ذك النافضة شرع جار شرع ملهن إبو قرن تنا ملهن شروع بدن أو جودي حقول سانك أوكياني ويجرين لكن سيدا شرعيان ذي هوانك وحاد دوا السعودة قال أي مسلم بواد دوا أرديس مرقا عرونتا إسو الشاقل شالا وحاود دم بيكي عرورتا يقود يحو قلسانك إكينين سيدا وكالي واتاد محان كلا لاكتين لكن كان وحان عدسان لحين إنا على السياسة دين وادد مساكينة وادد نباتيسن وادد محان كلا حقوق لحين ما يسان سيدا دك عادي قانا للشا الدونك الدنيا هراء مرتي دك دس ايبالك وحي يسان حقوقات أقارة دولده هذا أودا هذا دتك أقوم طلع أودا هذا لكن ما هيستان عندي حلمانة شرفت المانت وحين مرتين يجي هنا أسفح الساتان وبالله التوفيق جودك حلمانة جودك قار كم يوم يسكن جراند دونان بالله التوفيق أنت سكدي حلمانة دا قول هالشعب كأي جودة جلي ضد كؤادن وربحين تأخرين طلبات هندي شرعيات كنافضة سوماليات ما دام سيدا أوليجا يحير هوسات كقولها الشعب كأن مركا شرع الله كانوا إن أمر أخرين كوباد أخرين طلباتنا أي تهي كدوديستا حل بعنا دا قولها الشعب كسي أركت دودا يأن وحك بدل كقضاء بدا أباهن إن لغوص ماي أي حلقة سي وجد ديبتان وأكوان قاركم دا حل بعنا دا قولها الشعب كأفديكان أركت دودا كديبان إياه ضد كؤادن إن هندي شرعيات كنافذة صوماليات يدو أنت بدن أي سوء جديا إن شرعيا مهمة جارة وقول لي هاي جرب نقصينا يضطك باهيها جار كأقبة إن مهم نأيتها إن سدك دقة لا أنصحين ورت موضة وح سؤال وجد قبل لكن وحان غرينا كل وحقيقي ما دام الله صاق ري لقصو شقي وقت الجلي إن الدبخ وزارد أي دبخه إن قرب كسب حد فرقدي سلابه لمبر لابه حرف كباء يجاء انت بوحا كحسن إلا ديارنا قرشيال إلا سيني الدريال إلا عدن حقوق وحا لوقنا هدتك النافضة إنا مساجدة كويا إلا قبي أهان دالك صوماليا آني إف مد إيا لابا مو يقول يعني قلي كري مساجدة ما دام إنا جنجرنا الله سمين خاص أهل مران آينا لهين وحلفت أهل الراعي تاس هالكاسي وهي كويني يعني حقوق ده تبلاد كوي تبلاد يلا بتبلاد يعني وده سور كصومالي الصيني مركب مرة ديش وزارة دي إشارة يعني كانت إن الدبخة أو أي مانت نافذ الصومالي يعني ملك استيجوا يعني أي برلمانك وده بتاعي يعني وده بيسني يعني وش هالكان عن كغد دودني سيد الله يرجلي لها وزارة على جربا دردارن كان فري وزارة دي يقدي قوية
قضبك إن لبيلا تارد السور كصوماليا وكل ملدار كأوحو سينيا إن وحلوية هي إن الله فقوقين مركز نقطة عرمها سياسة ده هذا بقى ولما أرق أنه وزير حلبان حير إلالية رئيس الوزارة مبحوينة دل كان صومر ونافع لغا يابين إجران حتى أجا سمم بعرق أنه دي جيقو حتى سبحانه قرى سامرك قضب كالولاتان الدستور كإنه لا ليه وعلى غدق من وزارة دلنو كان تشرع إيغان وحان ربعين يدبقشو ما دام أيضا ميزانية وهي ستو أي أود وهي ستو حلبان قالوا شعب كنا وأنصحين دوره وأن بلن قاعدة يعلو إن الله سياسة دين قد يقول كما سيئ لك وحال هو إلا ببخو قضى فكوية تبعاد الحلية هي إسلا عند شرعيات كان وإلا أصمي عن شغلات مركز نقطة أغب كجاريد كنافرة أما قارية كسا عدا عن هالنقطة أما أغب كاستعمال عن هالنقطة نافرة الصومالية ودوي سريسة dowladda iyo cid kasto ay kala ay ka gadanayso qalabkan ama dibadda haday ka keensadaan waa inay kula xisaabtamaan maalinta uu sharci noqdo oo labada aqal ay ansixiyaan taas macluumaad ma aha in loo dhaafayo canshuur dhaaf markii ganacsi noqoto naafada haday ganacsi iyo shirkadi warshado leeyeen canshuur dhaaf ma leh laakiin markay noqoto een agabka isticmaali canshuur dhaaf ay leeyeen xaq u leeyeen way kula xisaabtami karaan hay'adaha بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا قدامي ما سند رمتي حقوق الله الضوضة تي وغفي عنا أي أن ما أنت ست ستوري عن وقدوذينا إن ما أنت دتك تسير بالكاء وبعيد الجارك يا غابو حقوق الله الله دولة دينية يا بلادنا ما أنت ومرك لفيري وواح كلي عن مثلات لفكا أنا ما هي واي مدرن قدومي واحد ما دا ماله والبقاف كا دولة الله قال يقاف الشرعية الله دولة inaan hoos ugu sii dhacayna tusaale ahaan sharcigan hadda laga doodayo waa sharci fiican laakiin akhrinta labaad markii la gaaray waxay ahayd in loola qaybiyo nuqulkii oo muxuu ahaa baalka loola ma qaybin wax nuqul oo maaysan ma leh warqadaas waxaan ahayn oo aan ka haysan ilaa kii koowaad waa laga soo guuri kii koowaad waa laga soo guuri kan labaad in la qaybiyo ayaa akhrinta labaadkiisa in la qaybiyo ayaa oo aan ka eegano ma hayna anagu looma qaybin goorta la qaybiyeynayo inkaa sheegi doono ma maqneen waa joogaan labadii baar fadhiga waa joog goorta la qaybiyey ma aqaanaa anigu waa nuqulka labaad waxaan ka hadlayo oo akhrinta waxaa muhiima marka tusaalahan u soo qaata gurigan hadda aan ku jirna haddii maanta qof zaybala oo curyaana oo gaari ku socdo muxuu ahaa uu xibin ka ahaan lahay baarlamaankeenna meel uu ka soo galo ma lah waa in dhammaan xafiisyada dowladda loo reebaa meel dadka baahida gaarka ee qabo ay ka soo galaan sida dhabtaana lagu muujiyey sharcigooda waxaa kale oo muhiim ah siiba jaranjarayaalka in muxuu ahay dadka disaybalka ay jaranjaro ma fuuli karaana in meel loogu talagalo la sameeyo wasaaradaha waa in ay ka siiyaan wasaarad walba waa inay abuurtaa agaasime ama agaasime waaxeed oo muxuu ahay dadka baahida gaarka ee qabo oo u adeego in laga sameeyo hadda ma leh wasaarad leh muxuu ahay dadka baahida gaarka ee qabo siisi xil ma laha qofka inuu baahi muxuu ahay xuquuqdiisa uu ku waayo muxuu ahay baahi gaara uu qabaa inuu xuquuqdiisa isku waayo maaha gobolka banaadir ayaa ka jira meel maanta xafiiska dadka baahida gaarka ee qabo iska furiyaha gobolka banaadir un baa ka jirta anigu waxaan qabaa wasaaradaha shan iyo labaatan noqdaan lix iyo labaatan noqdaan badeeba waxay ahaanayiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ku dar
لما وإن لقى أبورا أقسم واحد تدك باهي بقارك وأذيك وقدمي وقف باهي بقارك وأقسمك إياه وإن لأبورا حقوق التنمانتا عن حوالي شروع ذات سمينينا حلو أنا ذا الصوماليات وأنا كل رجلنا وأي حوالي سدك دك أنا أوان سهيان أهلا دو مازنتي. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قدومي يوم هاتسنتي قدومك يا حلو أنا ذا شرفت له runtii sida la sheegay waxaan runtii aamanaya sharciigan maanta inuu ka doonayo ilaalinta xuquuqda dadka naafada waa in aad aaminay wasaaradda keentay iyo gudiga shaqada fiican ka soo qabtay sida la sheegay sharciigan waa muhiim wuxuu muhiim u yahay bulshadeena kuwa ugu baahida badan ayuu ka hadlayaa أما الدولة يا إلا دريالو وحنو في رسالي ودما لا هرم مري سيدا أي داد كودا داد كودا نافضا أو دريالا إيو ودما لا سو كوريا سيدا أي دريالا ودما لا هرم مري waxay ashuur badan ka qaadaan dadka xoog leh ee shaqaysan karaya iyo ashuur badan ka qaada waxay ku celiyaan oo siiyaan dadka baahan ee naafadu ay ka mid tahay ay ku celiyaan dadka waayeelka ee aan carruurtoodu u gargaari karin ayay ku celiyaan halka wadamada soo koraya ay u badan tahay ashuurta ay qaadaan inay inta badan cunaan dadka xoog leh dadka xoog gaaray ahayd in laga qaado oo kuwa baahan la siiyo inta badan waxa ay dawladdu soo saaraan waxa cunada dadka xoog galay marka inaynu dadkeena dhibaataysan ee aan awooday ku shaqaystaan aan haysan ama dadka waayeelka ee carruur dar yeesha aan haysan inaynu wax u qoondayno culays saarno oo guddiguna mas-uuliyad iska saaro sharciga fulintiisa aad iyo aad bay muhiim u tahay soomaalidu sida ay u dhowraan qalbiga intii halka laga sheegay qalbiga qofka qofka naafada waa laga fiican yahay meelaha qaarkood adduunku dadkiisu way daryeelaan dadkaas ereyo wanaagsan bay ku dhahaan way encourage gareeyaan hadday shaqo noqoto iyo hadday markay la hadlayaan noqoto naxariista bini aadamka ilaahay uu siiyana ama dowladahaba siiyana waxay ka bilaabataa siday dadkoodan oo dhibaataysan u daryeelaan ayay ka bilaabataa haddaada u naxariisan ama dowladdu aanay u naxariisan dadkeeda liidata iyadana waxaa laga yaabaa wixeedii inaanay hagaagin ayaa laga yaabaa marka walaalayaal anigu waxaan aad iyo aad u xoojinayaa in wasaaradda iyo guddiga iyo hay-adda naafada qaranku ay mas-uuliyad iska saaraan dadka naafada ee dalkeenna ay mas-uuliyad iska saaraan oo dhibaato badan qaba for example hal waxbaan soo qaadanayaa qofka naafada qofka ugu liita ma taqaanin dadka naafada qofka ugu liita waa ninka waalan waa qofka waalan the most worst one kaasa ugu liita qof indhala si unbuu wax u qabsan karaa waa u baahan yahay daryeel uma diidayo laakiin waxaad ka soo qaadaan qoys fakhriya oo qof ka waalan yahay oo isag yahay iyo daryeel uga baahan waa aragta yaroo xidhaya geed ku xidhaya dowladda ayaa mas-uuliyadda iska leh haddii meesha dad damiir lihi joogo haddii dowlad ka jirto dadka xanuunsan ee maskaxda ka xanuunsan dowladda ayaa boqolkiiba boqol mas-uul ka ah inuu la wareegto waayo dadka kale ee dhan ee baahiyaha gaarka qaba ama naafada ahi way ka fiican yihiin qofka waala
waa iyo reerka dhibaato qaas ah kuma hayaan laakiin isagu reerka dhibaatana uu ku hayaa intii qofka dhaafada ay u baahnayd kala uu sii baahay waa aragteen dhaqtarkan siduu la rafaadayo intaas in ka badan guryaha lagu hayaa marka walaalayaal anigu waxaan soo jeedinayaa in guddiga iyo wasaaraddu iska xil saaraan tallaabta koowaad iyadoo dadka naafada ah oo dhan daryeel ay xaq inuu ku leeyahay haddana dadka waalan in laga kaxeeyo qoysaska ay dhex fadhiyaan ama geedaha ay ku xidhan yihiin hadday maan kuwaa daryeelin wax aan daryeelina ma jirto ogaada waana badan yihiin duruufaha dalku soo maray ee dagaalada iyo dhibaatada iyo dhiigga awgiis waa badan yihiin waxaan taageerayaa hay-adda iyo sanduuqa laakiin hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban sababtoo ah dadka muslimiinta ahi waxbay ku sadaqaysan lahayen hadday u bandhigi lahaayeen dhibaatada jirta liis keeni lahaayeen xarumo samayn lahaayeen waxbay ku sadaqaysan lahaayeen hadday si fiican inay u maamulayaan la ogyahaana masuqmaasuqayni waxbay lagu sadaqayn lahaa marka hay-adda waa in la hawlgeliyaa sanduuqa daryeelka naafada la hawlgeliyaa oo aynu walaalayaal wuxuun u qabanaa dadkeena maaragta baahiyaha gaarka qaba gaarka in dadka waalana guryaha lagu hayo aad iyo aad bay umahadsanta bismi illahi raxmaan raxiim marka koowaad waa u mahadcelinayaa wasaaradda sharciga aan keentay iyo guddiga labadaba sharcigan waa sharci aada iyo aad muhiim u ah laakiin dhowr eray ayaan aragti ahaan bogaadinayaa erayga qodobka labaatanaad ee ka hadlaya waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxbarashada inaan la kala saarina waa qabaa dadka aragga ama waxa weeye dhagaha baahiyaha gaarkaa ka qabo iyo qofka curyaanka ah inaan waxbarashada lagu kala saarin sababtoo ah intoo dhanba waxbarasho ayay u baahan yihiin qalabkii ay wax ku baranahayeen iyo deegaano ku habboon inay wax ku bartaan taana in aad iyo aad loo dardargeliyo qofka markaad waxbartid baahi walba uu qabo isagaa ismaamuli karaa ama waxa weeye wax qabsan karaa noloshiisana kabi kara laakiin qofka hadduu jaahil yahay oo waxba baranin dhibaatadiisu dhibaatadii haysatay unbaa dhib kale ugu sii darsamaysaa qodobkaas marka qodob aad iyo aad u wanaagsan weeye waana bogaadinayaa midda kale eray bixinta anigu ma qabo waana ku khilaafsanahay guddiga eray bixinta in la bedelo baahiyaha gaarka ah haddaan fiirinana in aad dib u fiirisaan bay ahayd ama aad la fariisataan dadkan baahiyaha gaarkaa qabo bal ereyo wanaagsan oo ku wanaagsan sharcigan in lagu soo saaro in la dhaho naafada ama in la dhaho dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxyaabaha la ilaalinayo waxaa ka mid ah oo sharcigan inuu ilaaliyo ay tahay lafteeda dadkan qalbigooda in la dhowro ereyo u wanaagsan ma baahi gaara qof qaba in la dhaho loo isticmaalo mise qof in la yidhaahdo naafaa tahay muxuu dareemi karaa markaad qofka ku leedahay macnaha naafaa tahay annagu markaa bal dib ha u fiiriyeen guddiga eray bixintaasi midda ku wanaagsan dib ha u fiiriyaan sharcigaana sharci la siyaasadeeya ma ahan sida uu guddiga codsaday wax siyaasadana kuma jiraan waa dad walaalaheena wakhti dheer baana waddankan dhibaato ka dhacaysay dad bayna gaaraysay bannaanada iyo jidadka iyo meel walbana waad ku arkaysaan annaga intaan iyo in ka badan inaan u qabanno sharciga ilaalin lahaa xuquuq ay ku heli lahaayeen inaan u meel marinana waxay waajib dastuuriga noogu leeyihiin weeye waadna mahadsantiin mahadsan guddoomiye salaamaa guddoomiye ay xildhibaanada iga raalli ahaada goynta foolka waxaan u qaatay waa kasoo dabadhacay arrinta laga hadlaayo oo naafada ayaan rabay wax yar inaan ka dhaho naafada dalka intuu burburay naafadeeni aad bay usii korartay waa ogtihiin soomaaliya oo dhan wada naafo waay waxayna u badan yihiin weliba lugaha mataqaanaa gacmaha inay ka goyin inay waalan yihiin marka cisbitaaladii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen
هرت ما كهذلني ميزاني دم بنشيء ناي أسبتال كهوه ناي سوماليا والد إيو تيب سوجر لسرت الجردات كوال مخاري ناي ما المكوبنا ولي ما كهذلني هانت دم غرت بإلهاين مركا جيس يالدين ما جيس والد ها دقول إن إيس قبو دقول جدك صعدة إن جيس أربع إن ريحه والكل بحنا كنا درن والله كجون دقول كلاكي مكرافنو متقانا أو هاد أدويدو دقها الله فراب والد داوي هروك صعنايا وعبا كما مقنو دادك دبات دقبوا دادك وارن إي دادك جيس تا مركا أهانتي دوغن مالك سوى شابنو guriya laga dhigtay gurigi isbitaal la sareet guriya laga dhigtay dadka isbitaalada guriga ka dhigaana aan wacay galan u sameeyno hantidoodan aan meel ku shaagno dadka jiista ah ee dadka waalan waxoodi aan meel ku ogaano aan lama taqaan saas u kala bixino dadka baayaha gaarka ay qab qof u facaayo tii bisha qabo meel aan geyna wala daweyna waa fiican yahay waa socda dhagool waa socda laakiin jiiso dhibaato qaba ee qof waalan dadka hantidooda aan u raadin isbitaaladooda ha loo daryeelo oo dhaqaalahoodi ha laga soo shaqeeyo iyo daryeelkoodi adduunyada dadkeeda waa daryeelataay waana ka baxayaan waraxmatullah maasayid guddoomiye xildhibaanada sharafta leh sharciga la horyaalo runtii waa sharci muhiima marka loo eego qeyb bulshada ka mid ah oo aada ugu rafaadsan dhibaatada la soo daristay hadda ka hor marbaynu ka hadlay halka waa ogeydeen maamadii ugu maamahay waxay ahayd naafada iyo quumuraha waa lagu soo kordhaadaa oo lagu soo biiraa oo xabaalaha halkaas salay kaga tagtay berri weynan maysid dad fara badan oo la aasay oo kaa dambeeyeen aad u imanaysa naafadana waa lagu soo biiraa dad maanta miga midoo gacmahoodi iyo lugahooda qaba ayaa muddo ka bacdi aad arki doonta ama kula kulmi doona iyagoo naafo noqday وأسرع مرة على وياه. وعرفتي أن كرة عصناه أنت بدن حتى ما الذي يبغى الرجال أيام كرة عصناه. أنت كوباد أريجا نافلة إن لو دايو سي دي سي أو باهي الجار كان لو دايو أي الله قبى حتى ما الذي يبغى الرجال. حقوقه قفنا نافلة شرع الإسلام كا إلهي سبحانه وتعالى مير وين أحسن أي رجال. دستور که من دو کفاله قات، لکی واحد مورد دینه که دستور رو کمر رقم میمو، شرح رو کمر رقم میمو، ارین که می دواد چه نیل گلی، اما نکته گلی به حال که نسکیه، من عی و هر با، هد سفر کیوتن بیه، قرب آمریکا که دست ولار تی، داد سومالی الله کلمای، آداب نافع هست، وحدت که لسیه گاری گاره. iyo darawal gaar ah iyo guri gaar ah iyo nidaam gaar ah la sii dad badan baa jeclaan lahaayeen inay dad naafaa helaan say lacag yar qaalo ugu qaataan markay arkeen say loo daryeelo iyo say loo wanaajino marka inaynu inagu diinteena islaamka ku salayno oo sida xildhibaanadu uga hadleen qiimaha badnayd xilli iska saaro arrinta runtii aan hoosta ka xariiqaya waxa weeyaan qofka naafada ah ama indhahala ama dhagahala ama lugahala naafadu nooci doonto ha noqoto haddii wax la baro oo waxbarashadiisa lagu dadaalo qofkaasi wuxuu noqonayaa hogaamiye qiimo badan bulshadana waxba uga baahan maayo waxaad moodaa dad badan oo maanta inaga naga midoo naafo ah oo haddana lagahoodiiyo gacmahoodii qaba cidanaanay xaalkooda warwahayni nin baa ka jawaabay soomaaliya magaalooyinka mid ka mid ah ayaa ayadaa timiya waxay tihi dadka naafadaabaan wax siinaynaa ee dadka naafada soo diiwaangeliya maalintii dadka naafada ay yimaadeen nin dheer oo dhex socdo dadkii naafada ahaa ayaa la yidhi inta loo yeeray soo beeg adiga maxaa kugu dhacay dadka naafada la doonayaa aniguma naafaan ahay buuri halkeed naafo ka tahay baa la yidhio halkaasaa naafo ka ahay buuri halkaasaa naafo ka ahay yacni hunguriga halkaasuu farta saaray halkaasaa naafo ka ahay buuri oo macnaheedu yahay dambe waan baahanahay weeyaan dad fara badan oo naafaada ay nagu jira oo u baahan arrintooda in hoos loo eego haddii dadka wax la baro oo waxbarashada lagu dadaalo waxbay nooga baahan maayaan waxaan badan laga hadlay oo ku soo celceliseen kelmadda takoorka oo tiraahdeen dadka inaan la xaqirin oon la takoorin beelo dhan oo soomaaliyeed baa la xaqiray beelo dhan ayaa la xaqiray oo habka laga saaray idinkuna qof naafaa baa ka hadlaysaa anoo leedihiin
يان لغورانين دولة يان لغورانين وغو يان لغورانين ومدنا ما صومريت بالحقري وكسرين عبدهين الله سيد تاريخ ياري ياري طبقا كبحن بليس تاس وحنوبة عنا هنا لغا قدين رالي وقدوني إريق حقراطة ومس صومري عاديستي وشغاك ريتي سيادة تبقفكم إلا استعمارو كلمة باهينا قار كأن استعمارها أي كخروح بغن إلا استعمارو كلمة نوفضة وعارنتي أنكو سوى قبل قبلية آيات القرآن كا هذا كور راكن عن كذا هم إلى إيش سبحانه وتعالى من يودي ذي ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون وحين إلا يعني مقعد الليتة اسمه يرنا مقعد الليتة هاي اسمه يرنا وضدك هكون بنا كي عندها لا كي لغاها لا كي سدنها كي عين كانها هاي اسكون بنا تبقى أرنتها كعشان وعيانا وضالمين بإلا يريه حكت وبدك أنا أنزل بهاي قال بدك ولا ليه أنا نافرة دولة أهان يو مجتمع أهان يو برلمان أهان الله يستعرض الواقع وياه أريد أقول لك بس أبصر وأن أقول لك إلا استسارة قف جسوا نافعة وعرور بله عرور زيسا كالو يلو ريك دون ده ولا يسكيس حدانو لكن عرور بلين بدك لأي المدر صارنا دونا مركا يقول لك إلا استسارة oo jabiga anta la galiyo loo guuriyo oo nu sameeyno gudwa maxay la guuro wadareed si jamacaan dadka loogu guuriyo oo aqoonta la kor loo qaado la dhiso in baalalkay ku daaran yahay een kelmadan kaga baxay waxa weeyaan walaalayaal een xilbanaantii waxaan ay khadra ahmed baad ka hadashay halkan inagu inaan deerowno oo waxa la qabanayo ee khayriga inuu baarlamaanka bilaabo ayaa ku raacsanay haddana inagu bilaabin halkan arrintaynu sheekaynu qabaysaa dee sheekana uma imaan iman waa inaynu ficil ku muujinno waxaynu ka hadlayno oo sanduuqa lagu gargaarayo naafada inay inagu qayb ka ahaano oo baarlamaanku qaybta ugu weyn u qaato ayaan soo jeedinayaa adna waa idiin salaamay ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdi yaasiin xaaji samatar oo fadhigan garwadeenka ahayd ayaa soo jeedisay in lagu wareejiyo guddiga si akhrintiisa saddexaad uu aado isla markaana ay u ansixiyaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya mahadsantihiin waxaan soo jeedinayaa guddiga inay ku soo daraan soo jeedimihii xildhibaanada akhrinta saddexaadna keenaan maantana intaasoo inoo ku egayaa kalfadhigeena aada baan u mahadsantay asalaamu calaykum cabduqaadir maxamed oo si toosa idinkaga soo warramaya halka ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka fila hargeysa ee magaalada muqdisho tan iyo kulan dambe nabad iyo warsan kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet